بسم الله الرحمن الرحيم كل هذا الميكروفون قاطع يذوم بايقع عبانه ما انت رهير عينه ويقع عبان ما ايه انقو قلبات باكيم وحانا كنتم بيه قول هذا المعارض كا مدنير وويه ور ايه ور ضدبا نوي مادا مركا دورشا صوص عطلة صادالين ايو وركا وحاكينا ورقالين ور ضدبا دانا waxa keenay mid aan wargaleenahayno muraad laho dantiisu ku jirto oo arkayo inta badanna wuxuu wax u sheegaa dadka makasta ee waxba garaneen ee siyaasadda ku jirin ee iska beelowday iska shaqeysanayo markaas adigoo suuq maraya ku yeeriyana sanayn bal hada Cali guriga ku war dhaamay wareeso kulka runta u sheegto oo waran buu garanay waxa ay sheegayeen aan waxba ka jirin waxay ku xantaan kulmiye inuu limiyay taageeradii uu ku lahaa saddexda gobol ee bariga sababa daciifa ayay inta badan u nisbeeyaano xisbiga dadka xisbinimo ku ihi hadba maalinba nin baa u sharaxan ninka reernimo dadka reernimada ku ana dee maalinba xagga reerku dilaabay u yaaca waxay yidhaahdaan kulmiye taageeradii uu limiyayo laba isleeg bay u qaybsameen saddexda gobol ee bariga taageeradii uu ku haysan jiray taageeradii uu ku haysan jiray waa wada taqaanaa ilaa shalay ilaa aniga oo runta mar walba ogaa oo sababaha aydan marnaba uga guureen kulmiye aanay ahayn taqabyaalada oo kaliya ee ay tahay abtirsiinta aa ku abtirsantaan halgankii lagu xoreeyay dalkan inaydan marba kulmiye uga guureen muuse biixi iyo nin kale oo aan waxba soo gashan na aydaan simayn maanta anigoo og ayaa intii imikaan dhex socday ilaa tagdheer horta waxaan arkay maya gobolkii saaxib ee awal udub ahaan jiray axmed yuusuf yaasiin iyo waxay sa jireen oo kulmiye la wareegay oo wax iyagiiba wada dhaafay oo boqolkiiba boqol ah kulmiye intii aan soo galay aagan tagdheer ilaa caydamo imikaan joogana mar walba waxay ii muuqata taageeradii hor u lumiyay daayay inay jirto taageero saa'ida oo u soo kordhisa tabashooyin kale waxaan isleeyahay hadduu muuse madaxweyne noqdo wuu uga roonaanayaa axmed sababo badan waa nin socod badan oo xoogogaal u noqon kara meel walba gaari kara waa nin aan habrinayn oon is-odhanayn lahayn waxaa lagoona danaacayna aynaba reerkooda dego oo uu u eexday waa nin gar qaadanaya oo markaa soo hor dhigtaan bruuf idinka garaabi karaya nin laydii dhaxaynayo maaha nin waa cid u maraysaana maaha waa idinkaiyo isaga halkaa taasaan ku dhammaynayaayoo qodobka labaad ee aan isleeyahay in yar raacina waxa weeye arrintan baarlamaanka oo runtii si sharaf leh u dhacday lagu tartamay weliba la sigay xisbiga iyo xukuumaddiiba oo hal cod ku fakartay guusha waxay ahayd inuu wadani haysto hal xubin ayaa la nagaga helay guul bay u ahayd iyaga waxay ahayd inay guusha haystaan way haysteen ninkii la tartamayay wuu hambalyeeyey ninkii guddoomiyaha ahaan jiray hore ee imika musharaxi wuu hambalyeeyey shabkaa layswada saaray waa lagu heshiiyey sheeko kale oo meel kale ka timi ee aan golaha ka iman waayo golahu dee waa kaasoo ugu dhammaaday isaga hawshiisa ayaa timi oo la yidhi ku murma oo murin iyo qas keliya raggii waaweynaa way ka gaabsadeen laakiin niman yaryaroo meesha u tegay fadqalala uun xisbi walba in cusubi way gasho annaba waa naga nimanka kulmiya dib u cusub waa kan cali warcadda halka taagan waa kan cawli halka jira umaanu soo gelin annagu kulmiye inaanu wadanicayno iyo inaanu musharaxa wadanicayno idina waa arkaysa wuxuu ismaaciil yara ku hadlayay qofba qofku ka xumaa intuu urursaday ayuu yidhi kulmiye iyo waxaad caydaa wadani maanta mid baan idiin sheegayaa baashe maxamed cabdalla laba goor baa gacan lagu saaray golaha dhexe mar saddexaad lagu saaray maayo
وارنيك الله ترتم يونا أنا كوشة يا ودد عاد أم مريسا ودك لو عاد أم مريكا ريسانا مترتو شان فرادي على علا نيك له نيك كو قادي كرا يو هاد برهانك وينو قولي هرقيسي نيك كا قادي يو واد إسا سوش رايسا يو حاد قليسا دور شادة بارماك إنتان إمك اللو ديبي ووقت دايعي لابد سرودة وقت دايعة ما هاش سرود لما دوران إنو إنتا قارسيو دور شادة نيك دوني هادبا هنكيسيها إنو قدوبيها بارمالك نقضو وحا كوفران ودكيليا لابا ودكو مفرنا هاقال دمين ودادا كوفراني وحاوي إنات أترتان تو إنات سوقشو بارلمان كسوس عده هدي الله يرا إن أو أد كوجو ليستو مركا أد كوجو ليست هادنا لبي يسدد كعصب إلا صوت دورتو إن كده احترتنت أو أد قدوميها أترتنت ده بينا أد هشو لبي أفرتن حبنات أم كودرتا قدومية مالي تاسو ده بيت سي شرف له أو كرام له أو ونعكسن أد وريكسا annagu hadda aad baan u shakisanahay waaye intii waxaan ay dhacayeen intaanu safarka ku soo jireeyay ahayd waxaanu arkaynaa in lagu soo duulay oo loo kooray amnigi Soomaaliland iyo nabadgelyo doorasho u dhacda si nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaal ah taana waxaanu ku daafacaynaa wax wal oo aanu hayno mana dhacayso marka waxa leeyahay oo rooyac dhuftiina dibliqa oo wanaag uu ku soo hanuuna oo kursigani awl waaban anigu dagaalamay wuxuu ku jiray beesha dhexe oo waxa lahaa war beesha dhexe inta umooda leh in hal si reer sool idinkii baa ku tartamay idinkii baa kala helay de maxaa kale doonaysa ma waxay doonaysaa in ku celiina halkii uu ahaa imika uu gacantina soo galay marka iyaga maaha waxa weeye far baa soo gashay fartaasina waa far cadaw farta cadawna waxay ku socotaa inay fidmo iyo fadqalo ka rido Soomaaliland taana taumaleen maayo xisbiga xukuumadba ay wax cidna laga qaadanayaa ay jirto Soomaaliland shafaradii cala calmarna wax kuma kala qaadin maanta ku kala qaadimayso ninka doonayaa inuu ku kala qaadiyo waa beenta aduun.